وزيرك وزارة قرشين تقرن كسوماليلان مدني محمد إبراهيم آدم قبيه تري وورباهين تكل هذا يا حفيز كوزارة دي سكول هذا هرجيسا أياك هذا يسود وين يوسمية هو جميع علي خليف هو هرجيسا سو قاري وحنا وكتل ما ما أرين كاسي ميت قولوا سوماليلان هي الشعب وينها دنيا أن ساك ساكور قبطان بوا حينو يمي وهلكن magalada hargeysa soo maray transitna ku aha aan ku soo dhaweynay Cali Khalif Kaleid professor Cali Khalif Kaleid oo iyo saraakiil sarsare oo ka socota Khatumo oo doonaya inay ka qayb galaan shirkeeni wada hadaladii qaybtii ugu dambeysay oo Jibuuti lagu qabanayo arintaas waxay hordhac u tahay oo si positive ah qof kasto Soomaaliland ra ama aqliga fayooliba oo arkaya inay arintii tahay success ama ay u dhamaanayso xagga wanaagsan marka si fiican baan soo dhaweynay Cali iyo saraakiisha la socotay airport kaanu ka dhoofinay saakaas si ay uga qayb galaan shirka ka furmaya Jabuuti ee wada hadaladii qaybtii hore ayaa di sabab ahayd qaybtii labaadna ay ka dhici doonto Jabuuti waa qaybtii ugu dambeysay inay ku soo gabagabowdo wanaag iyo inagoo Soomaaliland oo mid ah oo gacmaha isaysata wasiirka qorsheynta Soomaaliland Master Qabiye Tire ayaa sharaxay qodobada wada hadalada uu socdo Soomaaliland iyo Khatumo oo uu qaar ka mid ah u iftiimiyay shacab weynaha dunida shirarkaas imika dhacaya waxa ay hormood u yihiin in gobolada bari xanti yar ay jirtay inay soo dhamaato waxa koow ka ahaa shirkii awrboogays ee sida fiican u dhacay isagu waxa ku xigay kii arcadeeyay waxa ku xigay shirarkii ugu dambeeyay kormeerka aynu ku marnay kuwiin bay daba socdeen Cali Khalif waa nin Soomaaliland ah u dhashay waa waddankiisii dad badan baa saaka su'aalana weydiinaya waxaana shirka jiraad u qabanay in Cali Khalif maxaa keenay Cali Khalif wanaag iyo sharaf ayuu ku soo maray waddankiisii ku yimi wada hadalada inoo socdeena waxa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan in aynu si socodkii la furo ganacsigii la furo la isu tagi karo la wada hadli karo ugu dambeyn wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland ayaa ka hadlay saldhigga military ee berbera laga furayo iyo shirkadda DB World horumarka kala duwan ee ka wada Soomaaliland gaar ahaan magaalada xeebeed ee berbera DB World kale wixii naga qabsaday waa ogeydeen iyo propaganda farabada bay hadii jeer ama dad dana gaar leh ama shakhsiyaad ka dhaxurinaya ama ujeedo kale ay hadii jeer dadkeena ay u bahala geliyaan inay wax yihiin waxaan kula talinayaa dadka iyaga iyo cid kasto jecel waddankan inuu horu talaabo u qaado inay soo dhaweeyaan haday tahay DB World haday tahay base-ka laga sameyn doono ee military-ga laga sameyn doono Berbera oo isagu isna dhawaan insha Allah heshiiskiisa ee baarlamaanka la marin doono oo wanaag ku dhamaan doona waxaan leenahay inta dhagaan ugu leeyahay inta wanaaga jecelba in la soo dhaweeyo oo wixii waddankeena waddan yar oo imika waxaynu nahay socod barada la ictiraafin muddo jiray laakiin haddii kambaniyada waaweyn ee caalamka ama wadamada waaweyn ee caalamka laga ictiraafsay hadday nagu yeeshaan ama base-yo ama ay maalgashiyo lacagta intaa leeg oo kale ay gashadaan waxaan anigu ray ahaan ama idinkuna aan qabtaan inay tahay ictiraafkii oo qaab dadban inuu yimi wasiirka qorsheynta Soomaaliland ayaa aad ugu nuuxnuuxsaday guusha Soomaaliland uu soo hooyatay kadib markii xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Axmed Siilaan uu ku guuleystay inay heshiis la furaan Cali Khalif hoggaamiyaha Khatumo isla markaana ku guuleystaan wada hadalkiisa Maxamed Faarax Bile Kalsan TV Hargeysa